bismillaah alxamdulilah wasalaatu wassalaamu calaa rasuulillaah assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh dadka soomaaliyeed meel kasta ay joogaan mar kale waxaan leeyahay ramadaan kariim ramadaankan ramadaankiisa iyo ramadaano kaleoo badanba nabad -na -ba iyo barwaaqo allah nagu gaarsiiyo intaa kadib walaalayaal maanta waxaan dadka soomaliyeed usoo hor istaagay marka ugu horeyso inaan aada iyo aada uga tacasiyeeyo khasaarihii iyo dhibaatadii ka dhacday suuqii weynaa ee magaalada hargeysa ee gubtay dadki soomaaliyeed ee halkaa ku hanti beelayna waxaan leeyahay walaalayaal bedel khayr qaba ilaahay ha idin siiyo dadka soomaaliyeed meel kastoo kaloo ay joogaan walaalaha soomaliyed waxaan leeyahay khaas ahaan ganacsatada gobolka banaadir ee magaalada muqdisho degan iyo rugta ganacsiga soomaaliyeed intaba in dadkaas walaalaha ah la garab istaago loo gargaaro muxua lala wadaago culayska khasaaraha ka yimide halkaa oo la kaalmeeyo ganacsi ahaan loo kaalmeeyo ganacsi fudud loo kaa loogu kaalmeeyo dhaqaal ahaanna loogu kaalmeeyo moraal ahaanna loogu kaalmeeyo oo loo muujiyo inaan ka xunnahay waxa dhacay ee ka dhacay halkaa dadka soomaaliyeed sidoo kale ee ku kala nool afarta dowlad goboleed ee koonfurta waxaan leeyahay adinkana walaalayaal sidoo kale u istaaga dadkaa walaalaheen ah in aan si maadi ah iyo si maxaanku irahda moral aba aan aanu garab istaagno oo aan muxuu ahay u kaalmayn waxaan leeyahay walaalayaal cantida ilaahaayaa bixiya awalna ilaaha idin siiyey haddana waad helaysaan ilaahay idankiis dowladda somalilanna sidoo kale ugu horreeya madaxweynaha iyo maamulkai intiisa kaleba waa uga tacsiyaynaynaa khasaaraha halkaa ka yimiday oo aan hubo inuu raad ku yeelan doono dad badan oo reer somaliland ah noloshooda inuu raad ku yeelan doono dhaqaalaha maamulka somalilan oo halkaasi ay culaysyo ka imaan doonaan hase yeeshee ilaahi idinkiis waa culaysyo muddo kooban ah laga gudbi doono dadka soomaaliyeed guud ahaan gaar ahaan walaalaha waqooyiga culeysyo aada iyo aada u badan iyo dhibaatooyin iyo duruufo ad adag ayay horey u soo mareen dadnimadooda iyo kartidooda iyo isku duubnaantooda ayayna uga soo gudbeen haddana waxaan mar kale aan ku boorinayaa inay sidiiyoo kale intay isla guntadaan isku duubtaan dhibaatadaan ay ka baxaan haddii al la yaraado dadka soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan mar kale ramadaan kariim walaalayaal bisha ramadaan fadligeeda aan iska warqabno aan isku duubnaano soomaalinimadeena islaamnimadeenna walaalnimadeenana aan wada dhowrno addii aa la yahaah ilaahayna waana garab istaagayaa markaan anaga isgarab istaagno yarxamuu man fi l ardi yarxamukum man fi lsamaa asalaamu calaikum waraxmat ullaahi wa barakaatu